لطاليها أرمها دبدة قدوميا حسبي معارض كوطني مروى فاد مسعيد وقيبك كم دور باين تقول هذا يصير مقالة دار قيسا أي واحد كهذا شيء مروى فاد مقاسم ديب أو مدحونا الصومالي محمد عبد الله يفرماش هو مقابي حبين كتر سن قرامي دم بدوبي وقاب بس الصومالي أرمها وين كي عروتا وهات نقصون مقالة دار قيسا دوان كقيب كشيء لحية صد قردي كسورتي مالين تي دل يرد الصومالي لان وكدا عهوت لامباس وتر تطبات كني مروى فاد مسعيد وصي adagu ugu hadashay ayaa waxa hadalada idii kamid ahaa midan Somaliland joogta en Fadumo Deeb ama Fadumo Qasim Deeb en waxa weeyaan horta runtii arin aad iyo aad en wajiga gabah farabadan kaantay en fool xumana en Somaliland u noqotay en haweenidaas sida aynu aragno waxa weyn haweeni oo farmaajo u magacaabay qaramada midoobay en oo u qaabilsan qaybta haweenka en madan ay tahay gabadh u farmaajo u magacaabay oo qaramada madoobay u magacaabay de Somaliland ma aha maamul goboleed iyadu waxa weeyaan qaran taagan oo goonistaageedii qaadatay 1991 ina gabadh u farmaajo u magacaabay oo iskii u magacaabay inaanu dibatana inaku qaabilno oo waliba ay xuskeeni ufo ay ka qayb gasho wax weyn mid aad iyo aad mustahil noqotay ufo wax weyn astaanti Somaliland iyo xumaanti iyo in xasuuqi Somaliland ku dhacay bay maxay hayd u taagantahay gabar u farmaajo maanta oo soo magacaabeena inay dhex fadhiisato oo ka qudbadeeyso oo madaxweynaheena aynu soo dooranay ag fadhiisato waxay noqotay mid aanan idin ay qaadan karin weyn oo maanta baraha website-yada iyo media-haba aad iyo aad ugu maxay lagu falaqeynaya cadeynteeda inuu farmaajo uu magacaabay waa taas waad ka helaysaan Google-kaad geli kartaan meel walba waad geli kartaan waa taa halka ay ku caddahay haddii aad hoos u daatagtid iyadoo waraaqihii dhiibaysa ama la siinayo baad arki doontaan en waxa weeyaan gabadh Soomaaliya UN ta u fadhida oo kala unbay la mid tahay sidaad u arkaysan waka waxa weeyaan waa mid aad iyo aad mucjisa annaka nagu noqotay oo la yaabna ah inay dabeetana iska dhex gasho in wadankeeni ay koob maxaa haydar in dhalinyaradeeni iyo haweenkeeni ay la kulanto iyada oo Soomaaliya metel inay Somaliland ay ka noqotay maxay haydeen goonistaageedii waana mid aan jirin Somaliland may ka noqon Somaliland farmaajo ma hoos tagto Somaliland waa qaran taagan oo ilaa 91 ki taagnay oo intaas oo doorasho qabatay oo intaas oo madaxweyne ay isu soo mareen oo Maxamed Ibrahim Ciigaar iyo Daahir Riyale iyo Maxamed Silayo iyo maanta oo Muuse Bihi uu joogo afar madaxweynaha bay iska soo maxay hayd dhaxashay maqaamanta inay gabadh yar oo uu farmaajo uu maxay hayd magacaabay inay dhexdeena ay eebta iyo fadhaxad inta la eeg ay maxay hayd inoo soo hoyso de wax weyn mid aad iyo aad iyo aad u xun oo aan maanta aanu ka codsanayno dawladdeeni madaxweynaheena inuu talaabo sharciya oo degdeg ah inuu maxay hayd ka qaado sirdoonkeenu waa inay u yeeraan waa in la weydiiyo sababta ay u timi iyo cidii casuuntay iyo halka ay iyo waxa ay maanta halkan u taagantahay Mr. Kala Marwa Fad Masciid oo hadalka si wadata ayaa waxa ay sheegtay wasiirkii hore ee maaliyadda Marwa Samsam Cabdi Aadan in ay haatan ku sugantay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyadoo sheegtay in ay u doonatay dalkaasi lacag laga dhacay Marwa Samsam Cabdi Aadan Marwa Fad Masciid oo markale ka hadlaysa ayaa waxa hadaladeedii kamid ahaa arkaysa waraaqaha iyo meel walba ku qoran Samsam oo ah wasiirkeenii hore ee maaliyadda oo la leeyahay yaduna xamar bay cagaar dhigtay oo ay ka degtay iyada oo iyaduna daba socoto lacag laga dhacay lacagta laga dhacay daanu ma garanayo dad lacagti Soomaaliland laga dhacay baan u maleynayaa marka wax weeyaan tara hadana iyaduna timi duwan u yaabanahay aad iyo aad baan u yaabanahay wax weeyaan Soomaaliland bal hadii xukuumadeenii ay wax kale ay maxay hayde ay u bedeleen qarankii Soomaaliland aanu ma garanayno laakiin waxaan u baahanahay in aan si degdeg ah la nooga shaafiyo oo aan ogaano exactly halka ay xukuumadda
كل مية أكتر تاجن تاجر النمو ده سومالي. مسجّم حسين حمسة وو ستار تي في هرجيسة.